Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga waxaan jeclahay telefoonkayga iPhone ka mar walba inaan isticmaalo. Sidoo kale waxaan ku soo shubtay filimo horror ah. Hal habeen waxaan ku riyoodiray aad u xun jirkayga xataa waan dhaqaajin waayay. Indhahayguna waxay qabteen gabar agteyda fadhido. 10 sano aanu qubaysan dhiiggaana ka muuqday. Aniga cabsi, telefoonkaygiina gacanta ku haysay, way baarbaaraysay filimada horrorkii daawanayd. Oh, kan waa khatar, so funny. Filinka caadi ma ahane, anigana yaab. Hortan maxay ahayd telefoonkaada isticmaalaysaa isiri. So funny ayay ku haysay. Asxaabey like Sara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Sheekada labaad. 2 sano ka hor waxay saaxiibtay Firdowso, anigana waxaa la yiraahdaa Farxiyo. Haddaba, boodina degan jirnay gabadhaan mar walba waxa arki jirta sheedaame wax noocaasa, itixaankana wuu noo soo dhawaa. Hal maalin way soo kacday, waxay tiri, waraaqadahan derbiga ka fufuji. Aniga waa yaab, nahayda maxaa kaa qaldan maandhacadi? Arkaasi i tiri, waraaqadahan waxaa ku duugan sheedaamaa soo raacay. Waan weydiiyey, waxaan ku yiri, maxaa ka qaldan waraaqadahan? Markaasi i tiri, hal subaxaan soo kacay waxaa arkay gabar agtaada fadhido iyo gabar kaloo meeshaan fadhidaa wax ku baran jirta. Waraaqadahaadiina akhrinaysay imtixaanka waxa soo socdo. Aniga maalinta wixii ka dambeeyey waa cabsan jiray, waraaqada dambe derbiga kumaana dhejin. Waana qiso xanuun badan oo dhacday, laydana gu dhiirigeliyo. Waxaa jiro nin ka haray dagaal ka dhacay waddankiisa, burbur ma dhahdaa, waa lagu baaba'ay. Asagana magaaladu wareeganayay. Hal habeen waa la casuumay oo cunto kala araga loo keenay boorash. Ninkii guriga lahaa wuxuu ku yiri, soo dhowow meelaa seexatana anaa ku siinaya. Ham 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 ham. Bis, markaasuu yiri, aada u mahadsantaa iniyo. Waa isku leenahay. Subixii dambe asagoo sii bixi raba ninkii guriga lahaa wuxuu ku yiri, warheedhe, waraaqadan isii qaad haddaa xushmad ii haysid. Hana isku dayin inaa fiirisid waraaqada intaasii socotid, ma fahmaysaa? Okay, waa diyaar. Bis, ninkan wuu baxay, kana wuu aamine. Waddada markuu sii maraayo wuxuu is yiri, war ninkan waraaqadu ku dhiibo taloo maxaa ku qoran? Waa inaa baaraa. Dhexda markuu maraayo waraaqadii wuu kala furay, waxaana ku qorneyd, war ninkaa aamin ma wagalay, maxaa ka qaldan? This is the last food we send. Macnaha cuntadii u dambeysay aan soo dirno waa tan. Laygana saara, aada u mahadsantiin. Waxaan ku noolahay UK, da'deyduna waa 21 sano jir. Waxaan ka shaqeeyaa hotel. Waxaan ka ahay manager, macnaha maamule. Dad badanaa jiray hotelka jeclaa inay kiraystaan. Xilliyada holidaydana dad badanaa imaan jiray. Haddaba sheekadan waxay ugu bilaabatay habeenkii Isniinta. Waxaa jiro qol ay degan yihiin lamaano. Qolka kalena waxaa degan 2 gabdhood oo ka imaada Australia. Marka aaday u jeclaayeen hodeelkan, laakiin waxaa jira nina aad u necbahay. Ninkaana timo dhaadheer uu lahaa, garkiisana way dhaadheeraayeen sida orgi camal. Mar walbana wuu imaan jiray, gacmihiisa xitaa ma jaro cidiyaha. Aniga waa ka yaabi jiray, war maxaa u baahan tahay? Qolkaada waa 300 iyo 200 qaado fura. Qolkii uu galay wuuna soo xirtay. Anigana waxaa la gaaray xilligan seexan lahaa oo waxaa jira qol aan ku nasto. Qolkaygan soo galay, waxaan go'aansaday inaan qubaysto TV-ga iska yar daawaday. Ugu dambeyn waxaan fuulay jaranjarada si aan u seexdo. Qolkii markaan soo galay, saacaddu waxay ahayd 4 saac iyo bar. Waxaa isir waa wadaahda caawe. Laptopkaygan ka daawanaya filimo. Sida jacaylka ma fahmay erayada albaabka laygu. Waxaan ka fiiriyey doleelka albaabka, waxaaba arkaba ninkii inuu yahay albaabka ka furay.
waxay ugu yiri gurigeyga biyo badanaa ku daatay, tuumbadii aa jabtay, oo kee mudane raali noqo, nakeen bal isoo tus, waan soo raacay. Dhib ma laha, waa kaa xalinaynaa arintaas. Haddaba ninkan qolkii aa u soo raacay albaabka hoosta ka xirta aniga, yaab, war ninkaa maxaa ka qaldan talow, qolkiina biyo dhan ma laheen, markaas waxaa soo xasuustay, qolkan tuumba dhanba inuu laheenbo. Wah, haddaan qeylin lahaana layma maqli lahayn sababtoo ah guryaha waa kala fufugiin, anigan waxaa ahay gabar yar, waxa sameeyo aa garan waa. Ugu dambeyn waxaan ku yiri, war hadhaadi maxaad damacsan tahay, maxaan kaa caawiyaa, wax walba u baahan tahay anigaa ku siinaya. Wax jawaab oo isiin waayo uu igu soo booday ninkan. Waxaan garka orgiga leh, ilkihiisa oo wasaqda badan oo itus, origa leh xumaan dhacyo xunka. Markaasaa waxaa arkay jeebkiisoo mindi ku jirtay, mindidii aan kala soo baxay. Wariyaha haddaa ii soo dhawaatay mindidaana ku taqaano, fahmaysaa? Stupid iyo xumka, waan soo orday. Waxaan arkayaa ninkaanoo sii ordaayo, anigana qolkii aan soo galay, booliiska waxay iga soo gaaraan nin xun oo gar orgilaa isoo weeraray. Kuwa hoteelka deganna waxaan ku yiri, qolkiina xirta ha soo bixina. Wariyaha isdhiib, waddanka sharci ayaa gacmaha kor u qaad. Ha, boorsadiisa waxaa laga helay adiyo koolo school driver. Gabadha wuxuu rabay inuu afduubto xubnaheedan oo ka ganacsado, nin xun buu ahaa. Anigana maalinta wixii ka dambeysay shaqadan dhan waa iska casilay, sababtoo ah shaqo aad u xun waa. Ninka markuu sii socday la sii wadaa wuxuu igu yiri, naheedho tima jaalo, winoo dambaysaani adi, meelaa ku noolaan lahayd sii raadso, cirii dhul meelaa galleed. Ha, anigana waxaan ku yiri, waxaa iga qaadaysid ma laha. Maalintaa wixii ka dambeysay hoteelka shaqadiisa dhanba waa nacay, waayo aad u dhib badnaa. Asxaabee layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Mar walba waxaan soo xasuustaa ninkaas ilkihiisa jaalaha. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life.